wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka soomaaliya dr cali xaaji aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka banaadir cabdicasiis cismaan maxamed ayaa daahfuray adeega korontada ku shaqeysa cadceedda ee system solarka oo laga hirgeliyey xarunta caafimaadka ee degmada xamarweyne iyadoo dhinaca kale uu wasiirka caafimaadka guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka banaadir ku wareejiyey gaari loogu talagalay adeeg bixinta caafimaadka gaar ahaan qaybta tallaalka ee goobaha aan la gaari karin munaasabadda oo ay goobjoog ahaayeen xubno sare oo ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ee w h o ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha degmada xamarweyne daahir maxamed axmed wuxuuna ka mahad celiyey adeeg wanaagsan ee loo qabtay shacabka reer xamarweyne run ahaantii waxaan reer xamarweyne ee aada ugu mahad celinayaan adeegii loo qabtay ee ahaa solar systemka iyo caafimaadka sidoo kaleetood waxaan aada ugu faraxsannahay oo aan ugu qanacsanahay adeegii noola qabtay sidoo kale madaxda maanta waxaan kaga faa'iidaysanaynaa halkan wasiirka iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maadaama ay noo joogaan degmada xamarweyne xarunta indhihiina kusoo aragteen waa mid aad u cariiri ah reer xamarweyne haddaan nahay dhul waa heli karnaa annaga keensan karno waxaan idinka rabnaa inaan fariintan naga qaadaan oo aan noo dhistaan mch ka weyn dadka waa aragteen bannaankay dhooban yihiin guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka banaadir mudane cabdicasiis cismaan maxamed ayaa xusay inay u taagan yihiin haqabtirka bulshada gobolka banaadir xaruntana ee qayb ka tahay adeegyada kala duwan oo ay bulshada ugu talagaleen anaa ku hadlaya duqa magaalada muqdisho afkiisa waxaan aada usoo dhoweynayaa soolarkii la keenay mch-kan iyo baabuurka gargaarka degdega loogu talgalay gobolka banaadir sida aad la socotaan wuxuu u taagan yahay hariyo haween inuu xaqabtiro baayaha guud ee dadka gobolka banaadir ku nool tana qayb ayay ka tahay gobolka banaadir wuxuu xaqiijin doonaa in maxaa la yidhahdaa imkaaniyaadka loo keenay inuu xafdiyo maintenancekiis uu ka shaqeeyo baawarkaasna uu si mutawacnimo ugu adeego bulshada gobolka banaadir ku nool soolarkan waa degmadii ugu horreysay lagu bilaabay waxaa rajayn doonaa degmooyinka gobolka banaadir annagoo tadbiiqinayno awaamirta guddoomiyaha gobolka insha allah inaan gaarsiin doonaa degmooyinka kale oo dhiman waxaa rajayn doonaa inay ka faa'iidaysan doonaan soolarkaas faa'iidada ugu muhiimsan aan ka heli doono waxaa ka mid ah in lacagta inoo safgarowdo lacagta aan ku bixino korontada oo qiimo badan noogu bixi jiray wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada soomaaliya dr cali xaaji aadan ayaa tilmaamay inay rajaynayaan in xarunta caafimaadka ee xamarweyne la ballaariyo maadaama ay shaqo hufan u hayso hooyadii dhallaanka waxaan maanta halkan u joognaa in aan furno xarunta caafimaadka degmada xamarweyne oo ah degmadii ugu horreysay oo soolar laga hirgeliyey kuna shaqayn doonto insha allahu tacaala soolarka ku shaqayn doonto koronto ahaan taas oo wax badan oo lacag ah u baajin doonto oo xaruntan ay bixin jirtay waxaa sidoo kale maanta halkan aan u joognaa gawaari ururka caafimaadka adduunka uu u deeqay wasaaradda caafimaadka federaalka ah oo aanu doonayno in maamul goboleedyadana aan gaarsiino kii ugu horreeyaya maanta ku wareejinay gobolka banaadir xaruntan oo ah xarun qadiimi ah dad badan u adeegta inkastoo sbacekeeda uu yaryahay ciriiri badan uu ka jiro waxaan rajaynaynaa in la ballaariyo mustaqbalka waa xarunta keliya ee adeega primary health care-ka adeega asaasiga ahay bixiso kusoo kordhisay daryaalka isha sidoo indhaha sidoo kale primary eye health care marka waxay mudan tahay mudnaan gooni ahay leedahay populationka ay u adeegto shacabka ay u adeegto marka la fiiriyo shaqada ay qabato marka la fiiriyo marka waxay mudan tahay in la garab istaago waxaan rajaynaynaa insha allah dhammaan xarumaha kale ee gobolka iyo kuwa dalka oo dhanna in sida ugu dhaqsaha badan soolar loo gaarsiin doono xabiib axmed cali warbaahinta qaranka muqdisho